إن كان يراك على إن كان كلام جاي اسمه قتيل تزور على تيك توك مهينة قبتنه ما عندك كل بدينا عور سوي بقرات بعودين كاير وكان يمكن ميت كيسين تلقى صور دي قولي من كلها أذكر لا إله إلا الله محمد رسول الله ده يسوع أو ماذا حلوه تاجي وناعم ماذا حوي استاجيان يدر وانا لص ودروان هنا نصب كباوس كعفديا ما ميعوتو سيتو كاو إن هذا روحان كله يبيكيو Welcome to Gojad. Nu walaal ki geed ugu jira geesi noqowa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabti qaliga ah soo dhawaada muqaalkeen labaad ee maanta. Ugu horeen soo dhaw subscribe sar soo filmo muqaalkan la galay. Maanta kidib safarkeena bilaabo doona dib ugu noqon doona muqaaladeen kaamirta ku soo gudbin doona. Mobile dambe ma jirto insha Allah maanta kaliya waay maadaama aan caawa ahay safar. Way hay soo dhaw subscribe sar soo filmo muqaalkan la galay. muqaalkan waxa ku saabsan yahay on dagaalka socda halkaas sido baraha bulshada sidoo kale ka socda laascaanood ee u dhaxeeyo ee Soomaaliland ee dadka kale to SSC ayuu muqaalkan isaga ku saabsan yahay ee waxa soo baxayo eedeemo waaweyn soo baxayo oo sheegayo in lay maxabiisti halkaas lagu qabtay dhawaan go'aanka meeshan lagu aragtay kulay ee marka waxa socda dagaal baraha bulshada waxa uu tiktok ka daran idigu waxa u jeedin hubliis ku jeest please lay waxa ka daran dagaalka socda baraha bulshada hadaba dad badan waxay leeyihiin waxaan aaminsanahay in la laayay xabiistii horto dad badan la qabto aragteen dagaaladaas markay dhaceen kadib dad aan ka amarka tiktok ayaa waxay leeyihiin waxa la laayay dad aanagu wax isku aheyn oo halkaas lagu qabtay balaamini kara ilaahay og aniga kuma dhin baabi karo in dadkaas la laayay iyo in kale to oo maanta animation ma joogi laakiin qof maxbuus to in la dir qalad waay laakiin saasi leeyahay waxaan aaminsanahay leeyihiin in la laayay tusaale haddii jirka aan kale wuxuu ku soo qoray baraha bulshada facebookiisa walaalkii oo kamid maxabiistii qabtay dad sidoo kale bk iyo wiliyo ilkaas qis ayaa kaba isla dul maray dagaalku waa weynaad fanaaniintu waa galeen sheekhyada way ku milmeen siyaasadda socoto youtuber iska scraf youtuber dad xaal aan la ka jiray fanaaniinti qof kasta dagaalka ugu dhex milmeen marka maxabiistaas la yaa aad murugad ugu weyn ah oo maanta la soo sheegay in la diray 150 qof aan leeyahay waa la diray kuwaas oo kamid ah dadkii halkaas lagu soo qabtay yaa aamini kara marka taas ilaahay ku dinbaabka ee kacse iyo wuxuu biikiya hal arin leeyahay before inta ka bixin dadka saaro hal inaad dhaw bk iyo ilkaas nimay u dhigaystay fanaaniina tiin oo inkastoo bk uu ahaan jiray laakiin waxaa tihiin dad bulshada magac ku leh dagaalkan intaan noqon lahaydeen kuwa wadaniina oo dhadhaxaadiyo bk inta ka caytamo ilkaas inta ka caytamo walaalyaal qalad waay har gwaawina tii isqabta ummad islaam hadda isdagaasho waxaa hori kara dagaalka kuwa horinaya kuwa saadaran laakiin labada qof ee isdagaasho hadii la halax galo oo la heshiisiyo oo arkaan dad dhadhaxaada way heshiinayaan laakiin inta aad labadiina horinaysiin waa dabka ku afuufaysiin dagaalkaas ma joogsanayo marka bk iyo wali welkaas farin ureba before inta ka bixin waxa la daawatay muqaalada ugu dambeeyay bariyay bulshada la isku jafaayo waxba la isku reebay bismillaah dagaalka goor ma joogsan doonaa aan waa yaabanahay dagaalkan goor ma istaagi doonaa dadka tiktok ka daran dagaalkan qor iyo dadka isku wato dadka waxaa ka daran tiktok ka wado bk ilkaas farin ureba waral maagareeda saaqo hayn dhaawan salaam ahar waa farintaydana meel dheer ka tuurtaan ndeer ina madani ya raay la qabtay wad arkasan sida loo qalay saloon lay waxba kulba inta laba oday laga soo duubay fiidiyo yaan leedan rikan waxayna waxba ma yeelo ilka xasan ma aragtay inankeen yaray kale inankeen kale magac ismaga tiktok ugu raa tiktok mu hayna qabtayna maalinki kulba dhinac war sawil ba garaad ba wadeen ka yar oo ka imi kumidkiisa inta halkaas oo dhigan wali meel kula koro wa midkiisa lagu arkay dagax bay wali ku tiri qorni u taas hayno inoo balana re Soomaalano waxaynu xiriyeen baynu xiriyeen waynu tagana kuwa jeelka inoogu jiraynu laynana kuwa inala joogaynu laynana kayna aragnaan ma dhaafano warnaagu hoogu kubsada bay tiri ku quranaagu hooga taas aynaga inoo balana gowra iyo kul waxay xeerkay gooyeen baynu xeera xeerkay gooyeen baynu xeera sida uu ogaada wariya maxbuusnimadu xanuun kay leedahay hadaan ku tiswaayo waxaan ku sheegaba waa been maanta waxaad ku faanaysaa leedahay darajaan ku helay qabashada Faisal Cabdi Bootan laakiin xanuunkeeda waa dadaminaysa
عيدان كي قران كنو واديار سيهاي بايرق دار رضينا والك عيي بايرق دار رضي قران كاني فورنت ايي كوة جهيين لاس عانود نو حالا قرد جدونا قبورو يقود حبالي ديو جد ديقود قرات دا ارقاق حيسا دا ايا للشباب تايا قرق دار دارنا وحلا قبطي يو وحلا دليبا لقرد يو والله يو بلاه يو طلاه يتعاني ايقا قر لاس عانود نو والوسو جهيي diyaarun lahay difaaca dalkayga iyo dadkayga iyo daayirteeda waxaanu ka codsanaynaa mudane madaxweyne general nuurtaani nuurtaani mudane madaxweyne war daayirteeda halkan joogta maanta ku filan inta ay burcad joogta waxaan leeyahay ka ka fadhiga maalin qaad la sugeey maalin maqaayad la fadhiyo ma war cod iyo xoogba inta la kala beenta loo sheegayo xasaradii murafaqada gudaha aan iska deyno magac been wadaasin oo wada wareen manfac ma inaan isku meena qabin magac baan iga wada leexanay magacayn ma taadi kala googoosta waxba ma leeyin waxba leena aan baysan maayo meel aan ka soo wada jeesano aynu dalka iyo dadka difaacno qaranka iyo magac iyo calanka aynu difaacno warkaasayna wax ku nahay ka hadii la soo dhaafo faranka jolaadii ma ta la soo dhaafo wax la soo yeelayo war ku weyd inteen halka joogta leena kaaga ma ta la raahowna nafku ma hayo biryaanu ku dilaya nasabka baawos ka ka fadhiga ma lagu doorsaday tolkaaw yaa lagu doorsaday was haysan ba wal eegi ba ku guusha guusha ayna wayna ma ayna ma ayna faga ragayna guriyayna aanu joognaayo diyaar garooda gooc xataynaa ay isku nahay muusa salaamu alaykum muusa yasamali laanay waan salaami marka hore ida ka qara kana waan salaamay muusa ida ka qaranka ida ka qaranka sida oo daw sida oo gaw sida xiniya oo soo daa oo sida kaga fadhiday aad inta ka xirin sida oo hab gaw sida isa muusa muusa anagu waxnaay ida maxaan u dhali waleelka somaliland waa dumarka guriga fadhiyaanay anagu ragayga ma raacne laakiin haday ka farsi boodo waan raacna dumarka ay soo hadlay dadka baan raacna muusa sida muusa sida ilaahay baan kugu dhaariyay sida ilaahay baan kugu dhaariyay muusa ciidanka sida sida ciidanka sida ciidanka Soomaaliya war garab taaganay rag iyo dumar yar iyo weyn dhalinyaro waayeel war garab taaganay sida xoog iyo xiniyo iyo xoolo sheekh biike oo sheedan biike isku bedelay asagana aniga ii jawaabayaan arkay inaad ruuxan kulay biike yow welcome to gojad welcome to qatum state aniga adiga gojadan oo balan aad anar ragta war caruurtan aad gantaarada la dhacaysan waa caruurteena jooga soo kamaana kari weyn war guriyaha dadka ku soo weerarteena jooga baq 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 ana ka dhab biike ana caruur ma yahay aa imaado qatum soomaa waxa laga leenaa imow dheenaada hadaan dhulka ku jiidin dhagdhaga i duraan ku dhab dhulka hadaan ku jiidin dhagdhaga arr haduu u soo dhaqaaqa dhanka qaatuma hataa tuuteyga waa diyaar aanay nin walaalkii geed ugu jira geesi noqowa nin walaalkii geed ugu jira geesi noqowa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa reer soomaaliland calan iyo hawl la gaafee saddex midab u gaartahay magac guulle iyo nebi guudkiisa lagu qoray kii hore kuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto iyagaa ku gayaabid goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa kumaad iman gabliya sacab guudkan kaa huwanaya gaajo tire ilaahay gebiga ha kaa dhigo gamashina ka dheerow godob reebe noo noqo iyo gacanka hirashada intaan goorxun kuu kacay intaan baadi goobka gud curdama xas kuu maray gabadane qabooba gacmaha laabtay socodkii intuu gulufay weeraray gabalka ugu riday dirir
كي كرنا يا كرنا انت سو قدافي ايدو ايقادات قدوب لاو ايتاي سو مال اللان قبي قود كادو سوران توهو قوشا دو وانباد اجي حماية قفنا رير سو مال لانو دن كني حمايان وي ارسان ايان وانتا عيدا مدى محابيس طودن باقو سعود ملحوين بيحي ملحوين بيحي وإناد غير سيسا موقالكم فضلا إلا إذا ما تدعو لايك سار سين الشرقري عدك جنرال فيصل عبد بوتابان كوبي لاويا وحا مدمد أياني دي كوغسو دول استيغي دونا موقالا وحاجرو آنا لو أقولين برتن لكن تلقرام كاتك سو داوان كرتان تلقرام كا كومن تيغا قيب تكوان أيان إذين سو ديغيا كنت با موقالا دا سيسو قلينيا تلقرام كاس نوائنا سو عربتان الدك دقينينا وحد عاي gunta gunta dhasha waxay sameeyeen wax la mid ah iyo wax ka xun in lagu sameeyo mooyaani anagu waa idin tusayaa naxariis daradood waa idin bayaaninaya reer Soomaaliland dad cabsada maahan dad jixin jixa maahan waanan hubaa inay falcelin muuqata ka bixin doonaan ciidamada qaranka oo dhan iyo shacabka bal dhageysta Faisal Cabdi Boota marka hore Cabdirsaaq Khalif baa codkan ka duubay oo telefoonkiisa kaga duubay xabsiga dhexe la saarood waxba dhibaac ma qabo yaan lay warwareen dadkayga bal la jooga hadirka waxa ay ugu yimi Axmed Irsaaq Khalif Axmed soo booqday maqlay waxa ay raayaraha meelaha ka baxaya wadayaasha magaalada kamida si wanaagsan baan isu aragnay wadayaasha kale iyo maamulka kale ee joogana waan is aragnay ciidamada dawladda joogan dadkan joogan dagaalow iska dhaca laakiin wixii kale waa meesheedeeyo propagandooyinka la leeyahay ninka waa lala baxaya iyo ciidan baa lala baxaya iyo waxa sala baxaya waxa waxba kama jiraan anigu goob ammaan baan joogaa dadkoona baa shaqaynaya xaqanka lagu xaloolfayo gaado dadkayaan la qamaamin in yaa la alaaminin wixii dhacay dhace maarata waa lagu qasbay generaalku wuu qasban yahay ninkii Cabdirasaaq Khaliifaha baa u tagay si qasab ah ayaa codka looga duubay dadkaadii u gudbi baa leeyahay codadka marka maxaa doono laga lahaa dad badan baa isweydiinay hay'adaha UN ka qaramada midoobay ku xuquuqul insaanka ee arintan kor kale socday ogaana waxa jira ayaa la doonayaa in lagu mareen habaabiyo laakiin cadeymaha aniga ayaa idin keenin doona aniga waxa weey mar walba waxaan soo gudbiyaa xaqiiqooyinka dhacdooyinka rasmiga meeshaan horta argagixisa arxan darab baa ka dagaalantay al shabaab baa ka dagaalamay daacish baa ka dagaalamay hore weynuu ogeyn dad badan